maxamuud xaashi cabdi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda somaliland saameyn badan ku lahaa oo kala duwan isaga oo soo maray dhinacyada siyaasadda iyo aragtidooda iyo habkii doorashooyinkii baarlamanku ay usoo dhaceen haatan maadaama uu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka kah bal waxa aan maxamuud xaashi cabdi weydiinayaa su'aashayda ah maadaama oo dhowaan la shaaciyey in wadahadal heshiis ah uu dhex maray xisbiga mucaaradka ah ee waddani محمود حاشي يودني يو محي كويشي بسم الله الرحمن الرحيم محمد آديات بعض مهات سنتحي آد بانو بقادين اياه تلفشن كا ام تي في يدور كرونتي آد بلشاد شغل آدو هايسان مركان كسولة وادوس سعاش هذا جوابتي de marku u horeysa shaqadu waynoo qaybsan tahay sidaada idinku ummadda xil ugu haysaan anaguna haadaa siyaasada o ayaanu hana eysiga aanu qaabilsannahay ayaanu ku wada jiraa xisbiyada e ama mucaaradka ama kuwa maxaafidka ama ururada cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro musharax xisbiga wadani marku u horeysaba maanu ahayn rag col ah waxaanu naay laba oday oo dalkan u soo shaqeeyey damac siyaasiya leh lax jecla ka hayso dalkooda hooyo duruufaha maanta adagu ku jirana ay u qiimaysan tahay islamarkaana ay damqayaan wadahadalladayadaas aanu isugu nimi waa dhab waxa weeye waxaana mideeya aragtiya badan waa marka koowaadee waxaanu nahay laba intiti oo mucaarada waxaanu nahay doorasha doon waxaanu nahay isbeddel doon waxaanu nahay rag cadaysimaa oo iyagu bacadka tuban anagu ma nihin qolada harka ku jirta dee xisbiga talada dalka haya ragga maamulka ymanihin anagu de mucaarad baana taasumaanku nuuxnuuxsanayay markaa waxyaalo farabadan baanamidaa waxaanu ku heshiinay ko inaanu iska kaashano sidii dalkan doorashooyin deg dega looga qaban lahaa ummadani way kala qaybsan tahay kala qaybsankeeduna wuxuu gaaay doorasho ildoorasho manay ahayn idaa xiliyada doorashadu soo dhowda ama ay dhacdo baalaqaybsamaa laakiin doorashadii madaxtooyada ilaa tii kale ayaa qarankeinu maanta qaybsan y oo bartanka a qaybsany in umaddan sidii loomida inlabaanu ka fekeraynaa waxaanu ku heshiinay inaanu derdargelinno doorkii mucaaradadda mucaaradad aan wax dumineyn ee wax dhisaysa inaanu iska kaashano waxaanu iska kaashanaynaa inaannu toosinno xukuumadda ku dabaalo sharciga iyo dariia saxa dahadii ay ka talwdo amadarjidho waxaanu dooneynaa inaanu garaballo ama garab istaagno golaha wakiiladu inuu qaato doorkiisi ahaa jeknbalance in awoodu isu dheelitaranto oo lasoxo waxyaalaaadagolaa wailada waxyaalahaasaanu doonnaa an ska aaano iaaayu heiimaxay ka bedeli karaan aragtiyahaasi areyska siyaasiga maantajira xaqiidii waxay ka bedeli karaan in xal helo bay soo dhaweyn karaan waayo khilaaf siyaasiee wadankan ragaadiyey mucaaradku meel buu fadhiyaa ururadaan ka midkanahayna meel baanu fadhinaa xukuumaddii iyo xisbigii kulmiyana meel bay fadhiyaan haddii aan aragtiyaha laysu soo dhoweyn oo laysu jiijiidin oo lawada hadal oo ninbe meel ka soo durkin de xal siyaasiya gaarimayn marka isfahamka yagaasi waxaanu rajayneynaa in uu anagu de bloggan aanu ka tirsanna ururaduna isku aragti baanu nahay in aanu wax soo dhoweyno

maxamed oobaad baad umahadsan tahay somaliland maanta duruufo aado adag baa ku gadaana waxaanay maraysaa runtii xaalad adag bayna gu jiraa oo taban dalkan baahi iyo saboolnimo ayaa ayaa muxuu ahaye biyo dhigay shaqala'aan baahsan baa ka jirta kala qaybsanaan ummaddii taan ka warramayey muddada dheer ayaa jirta waxa intaa dheer saddexdii teiree qarankani ku tiirsanaan jiray ee dunidu inagumajeeran jirtay saddexdiiba way dhaawacan yn nabaddii waxaad nabad xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad saddexdiiba dhaawac baa gaaray waxaa soo waayaabaa ku gadaaman qaranka madaxweynuhu waa hogaamiyey dalka waxaa laga eegayey maanta aragtiyo togan talooyin shilis oo la soo shiilay oo xalu noqon karta dhibaatooyinka wa inuu inuu madaxweynuhu golo keenaa laga dooni u marxaladdan ee xalu noqon karta dhibaatooyinka ee ima muuan uma muuqan khudbaddii madaxweynuhu inay ibafuraysay waxyaalaha ama amay xaqiijin mushkiladihii jiray inay xal rasmiya u keento arinta doorashooynmarkausoo nodo madaxweynaha waxaa laga doonayey qorsha khariidadeed siyaasadeed road maabafkaalaad lagu ila oo doorashooyinka xambaarsan doorashadii ururada doorashadii madaxtooyada baa laga doonaye waxa weeye in badan buu lahaa doorasho ururaan qabanaya hadal qura lagama raba wax baractical oo ka duwo wixii hore

isagu taariikhda de ma sameeyo laakiin fisnkiis ma sheegin ormuoud dheer guddooraarrada sugaanu waan wadaniyo tibsaa hacbigioo dhanbaa cire iyo garaan iyo aadbasaaranhadal maaha in badan buulaaadoorasauradbaa an waaalaga egrod ma balaaan madanmahano <applause> إلى هذ هذا الذي مدحوينا مركو دورشة مدحتوية ذا كعلي ايه وحا سدح ذا حسبية صوبة حا ايه العكت يا ذب حين طول وقار عمري هادي حس... حسبي لبدا حسبية معارضة كعلي ايه صوبة حا ايه سور ديك بحي هاي سو ايه سيدة يعود كاود دوني ايه العود كا يروق ورسانة ايه قرلو بما لين ليا دورشة مدحتوية هذا الله ذا وقام وقاميها قرب كوينو سيدة واضلا دل دل يدل يلبي الموقتي dhayat bay u muqatay isagaa maamula hantidii ummadda xoolihii ummadda cashuurtii umada isagaa maamul masuuliyaddiisa weya inuu doorashada qabto masuuliyaddiisa weya inuu lacagta bixiyo waxyaalahaasoo dhami ma ay culin dareemadii yaallay manay kalsooni gelin markaa khudbadda madaxweynuhu waxba kama bedelin joogigii yaalayaaaanu oon inuu khariidad ballaadran hoggaamiyaha qaranku keeno oo ah khilaafkan dalka yaala siduu xalinayo aragtidiisa waxaweye daraf baa halkaa taagan doorasho madaxtooyaay doonaya ururadu doorasho ururo dhinaciisa doorasadii madaxtooyada lagama hadlayo maxaynu ku heshiin karaa doorasho ujuugba ama lagu kala aragti duwan yahay

هدي مستقيد يكل سوني ذلون تو حمدو سياسيين تهديس آمن وعيان وعلي باتده أقوي مهم إنهم إنو مدحوينه أبورا ترين كل او لي وديقة تنياشا مرحبا لدي مدحوينه سياسيين تم آمنين دي مايا أنا بقى من سنين هذاك الكوسكيت شيء ذي وحسن قبضني أنا جنب بقى من سنين كل سنين كلسوني كل wax bracticalo runa oo khudbad hadal dhaaf siisan ya oo uso itaabsiyaamnba maxamuud xaashi urur siyaasadeed kaah la ydhaahdo oo dad badan ina imika qayb ka yihiin ayaad hoggaaminaysa xildhibaano badan oo baarlamanka ay ka mid yihiin oo loo arka inaad tahay xisbiga saddexaad ama labaad ee baarlamanka si siyaasi awoodgule ururka arintaasi siday kuula muuqataa in ay soo dhoweyn karto xal siyaasiya oo doorashooyinka somaalia laga gaaro aratidamaanigaaragtidaadu waxa weeye ururka kaahdaanu nahay waxaanu danaynaynaa in dalkan doorashooyinka dhacaa waxaanu danaynaynaa oo xal u aragnaa oo dexrada waxaanu u gaageerannay in ururka ka ah uu noqdo xisbi anoo ummaddan wax ku soo kordiya oo isbedel abuura baanu doonayna aragtidayada de kamaanu tanaasulin iyo damac ayagaa haddana dee danta dalka guudna waanu eegeynaa taayadoo qura haddaanu si narowmindid u eegno maha masuuliyad waa la qaybsan yahay waa lakala aragti duwan ya shacbigi u kala kalsooni jilayaashii iyo danayaashi doorashooyinku way kala aamin ka baxeen

waa xibialabada xisbiye mucaaradkaa oo dhinaa xukuumaddiiy xisbigii talada delkayo kulmaye ururadayadii oo de xaq uuqleh siyaasiya ooan idina xaq waasiin karin oo mudaxineedkoodiina ay gaadhay saddexdaa balo maanta waxay ku kulmi lahaayeen ayaa raginimo ku jirta taladi kuma jirto n tuurta talada saarta jiq kusii middmiddiku taag aranan ku afli maayo waxa weye anagu waxaanu dooneynaa si darafyadaa kala duwan isugu soo dhawaadaan saddexdaa daraf doorashadii ururada in laqabto sanadkan bmaaha waa laaban doonab ooa oo rodmap in la sameyo rodmap ka kooban sanadkan iyo sanaddabe oo labadii doorashoba cadaynaya xiigaabsoomadoorasadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada doorashada ururada waa ina sanadkan dhacdaa doorashada madaxtooyada waa inay ku xigtaa waa in labada doorasho li bilood u dhaxeeyaan waa in heshiis la wada galaa waa in diiwaangelintan lacagta badan ku baxda sanad walba ta dambe laga saar mamadyaaaa duiwaangelinta laga saaraa lacag toban kuna waa ku baxaysa ama toddoba kuna wakti bay luminaysaa waa in laga saara milnt milyan baadujeedaha oo doolar awtina way luminasaa waa in laga saaraa waayo qodobka xeerka odrhanaya doorasho walba wangeli ka oreysa wain la bedelaa markamalmwadiniin halka ku waayan xuquuqdooda odaymood ehadeeranu abanayba

xeerkii waynla qabyat oo baarlamaanka laga ansixiya madaxweynuhu markuu leeya doorashadii waradan qabanaya xeerkii ma soo diyaarin ma caddaynu sanadkan dhacayo wayaalaaaoo dhmwayaaa madowga keena wi amdamau jajata walara daxiid y mamadada maneedu a ra mooyaha iyo tibta laysla dhacayo yoatadaa

waxaanu ururada waanu ka wada hadallay waa u bandhignay waxa weeye danta yadaa dhammaanteeda ku jirta waddani kamaanu qarin cabdiraxmaan waa u sheegnay weliiislamaanu qaadan madaxweynaha milimaan gaarin laakiin madaxweyneha inaan arrintaa ku qancinno baanu doonaynaa dad muwaadiniinoo badan oo aqoon yahana baanu ka wada hadallay aragtidaasaanu u tafaayd wy sideed idinkoo dhinac ka ah siyaasaddii haddii aad keentaan rod map aad doonaysaan in qeyb laga wadan noqdo laydinku aamini karaa idinka lafteenna kalsooni u gelin kartaa siyaasiyiintii ileyn inta badan dad daraf aan ka hayn siyaasadda ayaa xalka siyaasigaa keeni jiray waa run haddii dee wuxuu ii waxaweye way fiicnayd laakiin wax diidayaa ma jiro daraf ka mid a inuu keeno xal

ururkayga waa urur dhisan guddi golo dhexele guddi fulineed leh marka aan aragti doonaya inaan ka raro ya waxyaalihii soo baabiyey xisbiyadeenna ama xumeyaday ka mid tahay nin tala tuur ku sita ya iyo koox xisbi dhan maamulanaysa ya iyo reer gaar u faqaya xisbiyadenni ssdenn baabie anigana maantani arag igama suurodo waxaan doonayo xisbiga talawadaag baan wau wada markaa markaan geedi siyaasiya aadayno waa in ururkiyo xisbigii oo dhame aad adigaodal markaa igama suurowdo waxaan ururkay ku tasan inaan ag isa aato aragtidaas aan abo hadda ururka kaah baa hogaankiisu atay roommabkala tagno

imika waxaa ka jira arin ah nabadgelyo darro colaado baahsamay ayaa ka jira xusbiga kulmiya ee aada soo dhisteen qorshahad ku tala gasheen dalka iyo dadka in lagu horumariye e aada ku ololeyn jirteen mo imika inaad dib idinku waddankii idinkoo gacanta ku hayay muddada intaleg kulmiye ahaan uu dib hoosugu noqdo ayaa qorshihiinuu ahaa su-aasha kuwdiiniyawaata maxamed ow de horta maanta anuu kulmeyma manaan jeclayn dee inaad kulmiya wax iga weydiiso kulmiya waanka tegi wuxuu khayriyo shararhaaba waan ka tegi maanta oday baanu ahay inta tig kale oo siyaasado kulmiye u dhiganta qaragtiyaan qabaa maantana midida daabkeeda anigu markaa kulmiyo joogay de ma hayn يا هل دوركي اساسي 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 وكاميلها مالي هي دروبتا يا داليلها كومي او هكومي هي مورري ما يا بصراحة ويه. لكن بديت ابكي ذا ما هي ويه. كل يوم حخير يا شرها بكتي مانتنا وضيبا انا هايو حرر كتي شريعي شو عيدي في الكيدي يقود كيدي m igu jira majirma jiro laakiin kulmie anugu markaanu joognay suaashaa daan ka waramo xukuumaddii aan isxijiyeba xukuumaddan ka mid kahay aragti ah sool inaanu nabad ka dhigno inaanu maamulka gaadsiino inaanu horumar ka samayno ayaanu ku shaqaynana waana xaqiijinay doorashadii labadi kun yo tbo tobanki boqol iyo lixyo toddobaatan goobood baa gobolka sool doorasho ka dhaday oona weligeed ka dhicidrs amaab siyaasadaannu aamsanay waxay ahayd caql wada hadal heshiis inay dadkan yihiin dddalkanalale inaanu tusno ya kumaaloodi wa ale aragtidaasaanu ku iibin oo xud maamulka ku gaasiina oo taleex ku gaasiina oo hawdka laas canood ku gaasiina oooo laas canood ku abowdo ku degta colaadaha maanta dhacayna waa laga baxsan karay anugu waxaanaamisanahay si kalsooni leh baan waaanule waa laga fursan karaya colaad markaa anugu dee maanta waxba iminka meel colaadi taagan tahay

أبدو البهانتين أمطن و وحنا وين وظا سمي وحويه وحوايا خلاف كوا إمان كرا نلوشو كمديا إيسكو دعا يدلو كبا ما تبريرين أيو آدم ودالي هابيل يقابل بيس دي ليبا أخطابي هاي الشأ أينا, أينا تبريرين وحي مانت وينو وين كودا عشيرها haddii aynu inagu is afgaran weyno waxay ku guulaysan kari weyne inaynu inagu dhammayno waxaa lagama maarmaanaa in daraf saddexaad iminka uu dee arinta soo galo oo u dhexdhexaadiyo xal anigu waxaanu arkaa wafdigaa ka yimi muqdisho ee magaalada hargeysa jooga ee laascaanood soo maray odayaasha in labada dhinacba kalsooni siiyaan inay u hoggaansamaan inay isu soo dhaweeyaanos aisu jedaaa halkaa caawo meel dhan maji dowlada shiseeyana ualaalaoo dham dhaan somaliyed way garana dhaan ba leeda marka dagaalo dhacaan qaab baa wa loo aliyagaraabka conflict resolutnka khilaafaadka sida loo xaliyo ee dugjiyada iyo jaamacadaa lagu barto soomaaliduna qaabbay u alisaa way taqaana aababba jira marka waana rag garanaya waxaan aaminsanahay labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan kalsoonina siiyaan odayaashaas xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo la xaliyo mashkilada taasaan abaa commisnka doorashooyinka somalilan intaan suaaa geli waaa doonenaku weydiiyo olaad kalaa lagasoo sheegaa gobolka togdheer oo lamid ah tii abaailku isku dili jireen madaxwenaana wararka hn ba gaay isagii wasiirkiisa arimaha guduhu intaana ay daba socoto ooeegamaxay tahay fariintaada ku saabsan colaadaas aad baad u mahadsan tahay inaan halkan uga faaiidaysto dadkii dhaawacmay ilaahay waxaan uga baryaa inu caafimaad iyo u siiyo weli xog rasmiga ma hayo dad dhintay maragn baaal ditaadaa jiraan alakuli xaal waynu hubsan doona haddi ay jiraandadmatn asa aaacolaadi kale weyneyd baynu ku guuldaraysana inanu joojino dhiigga soconaa ee islaamka dembiga ah lagu jenldembiga a mid dambena ina ista dhwaaanleeyahay dadkaa walaalaa isdalay isku odisku abka a waaee in may joojiyaan colaadda baaugu baaa inay walaalnimadooda iy wadadhalashdoodaimea baaugu baaaa wa yara yaala arimaha deganaamaalaalili aro

komishonku markay madaxweynaha la kulmayan laba qodobay soo jeediyeen oo ah in la helo xeer ay yeeshaan komishnka doorashooyinka qaranku iyo in la helo heshii siyaasiya komishonka doorashooyinku sideebay doorasho u gaari karaan ama wax u qaban karaan oo ay u tixraaci karaan hadalkii madaxweynaha ee baarlamankaba ka jeediye ama uu ku celceliye iu doorashooyinka diyaariyo inuu qabto oo lacagteedii e kharashkeediina la hayo iyadoo aan labadaasi la gaarin ay e soo jeediyeen sideed u -um aragta hadalka kummshin